jirdilkii ka soo gaadhay booliiska Soomaaliland ay jirdileen suldaanka jugweyn baa loo geystay suldaanka ku xidhan Baki runtii aad buu cabanayaa ka ku xidhan meesha meeshu aad bay u fog tahay way dhibaato badan tahay wallahi waa ka dhaxay jidka markay soo marayay yaa taa ku dheedo kaliya dhibaato leh suldaan Ibraahim suldaan sulub gurigiisa xawaadlo ku yaala ayaa laga soo xidhay isagoo ka soo baxay rajeynaynaa in aanan mar labaad halkan aanan ku soo booqanay in xurriyadooda loo soo celiyo waxaan maanta soo siyaarinay maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa iyo suldaankii ku xidhnaa waad hadashay maanta waxaan magaalada Baki ee xarunta degmada Baki ku soo dhaweynay waftiga uu hoggaaminayay guddoomiyaha xisbiga Ucid Injineer Faisal Cali Xuseen waxaan leenahay ku soo dhawow degmada Baki maanta waxaan ku suganay degmada Baki gobolka Awdal waxaan u nimid waftiga hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Ucid inaan soo booqano maxaabiistii mucaaradka ahaa ee lagu xirxiray halkan ku xidhan iyo suldaan Ibraahim suldaan Sulub waxaanu deenimid meel aad u fog oo inta argeysa laga soo xidhay ba halkan la keenay oo taababada iyo qudhidadu dhibaato kale ku soo kordhisay caafimaadkoodu dhamaan wuu wanaagsan yahay waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka oo ay aad uga mahadnaqayeen maxaabiistu gaar ahaan suldaan Ibraahim suldaan Sulub gurigiisa xawaadlo ku yaala ayaa laga soo xidhay isagoo ka soo baxay waxaan ugu yimid balanaan xaaladiisa aan eego marka xaaladiisu maanta aad bay u fiicantay insha Allah isagii maxaabiista kale xidhan buu waxaan rajeynaynaa in aanan mar labaad halkan aanan ku soo booqanay in xurriyadooda loo soo celiyo waxaan runtii aan u nimid maxaabiista ku xirxiran siyaasadda oo xirxiran mallaan bixii lagu soo xirxiray ee la keenay degmada Baki jeelka ku yaala runtii xaaladooda caafimaad way wanaagsan tahay inkastoo ragga qaarkood caafimaad ahaan ay u cabanayaan jirdilkii ka soo gaadhay booliiska Soomaaliland ay jirdileen suldaanka jugweyn baa loo geystay suldaanka ku xidhan Baki runtii aad buu cabanayaa isla markaa waxaan leenahay booliisku tacadiyada hadda ayaan dadku waa dadkoogii haddii la bannaanbaxayo si salmiya loo bannaanbaxay laakiin runtii maxaabiista halkaa ku xidhani waxaan uga mahadcelinaynaa taliyaha iyo dhammaan askarta asluubta ee Baki jooga iyo dadweynaha reer Baki oo runtii dad wanaagsana oo sharaf leh oo runtii ka warhaya maxaabiista walaalahooda ee degmada Baki la keenay annagoo ah wafdi ka socda xisbiga Ucid uu hoggaaminayo guddoomiyaha Faisal Cali Xuseen waxaanu nimid magaalada Baki Central Jailka jailka weyn waxaanu ku soo siyaarinay niman badan oo u xidhan siyaasad iyo Suldaan Ibraahim oo isna ku jira meesha xaaladooda caafimaad aad iyo aad bay wanaagsanayd xoolo qadar bay leeyihiin wax weyn Baki inaanu nabadno maanta waxa keenay meesha la keenay nimanka ku xidhan meesha meeshu aad bay u fog tahay way dhibaato badan tahay wallahi waa ka dhaxay jidka markay soo marayay yaa taa ku dheedo kaliya dhibaato leh yaa iyo dadkii oo aan u iman karayn dadkoodii aad iyo aad baan uga xunnay magaalo aanu kusoo noqonno magaalo aanu baranay maasha Allah weeye dadkoodiina wanaagsan yihiin waxay noo sheegeen magaaladu inay khudaarta u keento oo caanaha u keenaan wax walba u keenaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deegaanka iyo Baki taa ay u sheegeen waxaan maanta soo siyaarinay maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa iyo suldaankii ku xidhnaa waad hadashay caafimaadkooda aad buu fiican yahay suldaanka inkastoo uu ka cabanayo nabare soo gaadhay markuu xidhnaa station booliiska oo u baahan yihiin in caafimaad la tuso sidoo kale alxamdulilah dadka deegaanka ee deganaa oo laga soo fogeeyey Mowjane laakiin meesha la keenay Baki waa magaalo qurux badan oo cagaaran oo dad wanaagsan oo aad u fiican joogaan waxa marka leenahay way fog tahay waxa la sheegayaa in dadkii wax u keen lahaayey ehelkaha in baa laga hadlayaa laakiin meesha meel Ilaahay lagu sugaa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin
هذه أدم رقم هذنا غنا شعب غرير بكي هي مذاحرة إذا مذا أسلوكة يا أسكت تبون هذه أدم رقم هذنا غنا ما هو حويان وليس قوانية لكن يان علاود هي حقد ليس كأبورين وسياسة سياسته ما هو هير بيتاعين تاي لكن ولا جاي لعليا يعني دتك إسنعه علاود سكو قاله تحسن وين اللي هنشرين ما كان صحيح لكن كنا ما هي سياسة رأي قبل وكل دولة ده علاود أم بيسير كحيلا أم بقبيل كحيلا أم برأي كحيلا أي دولة تمشي له